السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابك وحرن جنال كمرك للسود وهذا أدي هذا مهتمتين ما أنت وتلادو لبي اللباتن كا بيش الطبنات سنة كلا بدو كن إيه أفر اللباتن كا فرد الله إسكو هيو لا إسكو مفانيو أفر إيه طبعا معلومات لبا أسبوع كلية أي كهرسان دورشة ذا مدحتني بدم ريك كإشان تن نوفمبر بيش كوبي طبنات سنة كلا بدو كن إيه أفر اللباتن كا دعيسا كاملا هاريس إيه ترام حدا ololaha Kamala Harris qalqal weyn ayaa ku abuurmay kadib markii ay afsiyada qaar kood ay sheegayaan in qaar kamid ah gobolada muhiimka ah ee lagu tartamayay uu hadda Trump sareeyo walow afsiyada qaarna ay leeyihiin Kamala Harris ayaa cod yar ku hoggaaminaysa waana isla arki doona afsiyadaasi kala duwan iyo mid waliba waxa uu sheegayo sidoo kale ninka ugu taajirsan adduunka ee Elon Musk oo Trump taageero maxay tahay lacagta halka milyan oo seenayo dadka isku diiwaan geliyay codkooda inay diibtaan ee ku nool gobolada todobaad ee codadkoodu isbedbedelo waxa weeri ilaa iyo laga gaariyo doorashada waxaan bixin doonaa $1 million maalin kasto laakiin waxa uu ku bixinayo maxay yihiin sidoo kale waxaan rabaa inaan idin la wadaago aan ku bilaabo doorashada Mareykanka wax badan ka maharsana laba todobaad oo kaliya ayaa harsan maanta 14 maalmood ayaa doorashada 5 November dhacaysa madaxtinimada ka harsan Kamala Harris iyo Donald Trump ololahoodii ugu dambeeyay ayaa gobolada ay codadkoodu isbedbedelaan ee todobaad ah ay ka sameeyaan waliba dadka wali aan go'aan gaarin iyo waliba Republican-kii taageerayay Nikki Haley markii Trump ay la tartamaysay oo wali aad diidan inay Trump codeeyaan ayaa Kamala Harris waxay doonaysaa inay codkooda hesho shalay iyada waliba ay weelayso Liz Cheney oo qofka saddexaad ee aqalka wakiilada ee ugu sarreeya Republican-ka soo noqotay laakiin markii guddigii January 6 ay ka mid noqotay oo Nancy Pelosi ay xushay isla markaana Trump baareeyay iyo weerarkii lagu qaaday aqalka Congress-ka 6 January ee sanadkii 2022-ka ayaa Trump markii ay ka soo horjeesatay Trump waxa uu taageeray aqalka wakiilada waxaan ognahay laba sano kasta doorasho ayaa dhacday markii sanadkii 2022-ka doorashada Israel-ka dhacaysay ayaa haweenay uu Trump taageeray ay kaga guuleysatay markaa sidaas darteed hadda xilka ma hayso marka waxay leedahay Trump qatar ayuu ku yahay waddanka hadii uu markala madaxweyne ka noqdo Kamala Harris ayay la ololeynaysaa marka shalay Liz Cheney iyo Kamala Harris oo isla socda saddex gobol ayay mareen Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin siiba degmooyinka ay ku badan yihiin dadka ka codeeya Trump doorashooyinkii Israel reebka ahaa waxaan ognahay Nikki Haley oo bishii May tartanka ka hartay ayaa wali dad ay u codeynayeen gobolladaas macnaheedu waxay tahay anagu Trump ma rabno waana Republican dadkaas marka Kamala Harris waxay isku dayaysaa dadkaas Republican-ka ee Trump wali diidan sidii ay kalsoonidooda ay u kasban lahayd isla markaana codkooda ay u heli lahayd Donald Trump isaguna shalay waxa uu ka ololeynayaa gobolka North Carolina oo waliba doofaantii Helen ay ku dhufatay gaar ahaan Asheville ayuu tagay maanta waa uu joogi doonaa halkaas ayuu qodobad kale ka jeedin doonaa marka sidaasi ayaa hadda ay ololahoodi ugu dambeeyay ay ku jiraan iyadoo waliba Kamala Harris ay taageero ka helayso madaxweynayaashii hore midka hadda xilka haya Biden, Obama, Michelle Obama oo todobaadkan xaaska Trump, xaaska Obama oo la ololeyn doonto iyo sidoo kalena Bill Clinton dhamaanba fanaaniin kale oo ashar ay ka mid yihiin iyo Lizzo iyo ayaa sidoo kalena Steve Wonder ayaa la ololeynaya xitaa waxaan arkay axaddi dhalashadeedii 6-daad ayaa ahayd Kamala Harris sida darteed happy birthday ayuu ku heesayay ninka la yiraahdo Steve Wonder markii xitaa fanaaniintii madawga ahaa ayaa gacan siinaya Kamala Harris hadda marka dad gaaraya ku dhawaa 17 milyan ku dhaw ayaa codkooda dhiibtay 16 milyan 746 kun iyo 62 qof ayaa ilaa hadda codkooda dhiibtay gobolada doorashada hordhacay ka bilaabatay mood bixinta hordhaca ay ka bilaabatay marka sidaasi ayaa hadda intaas dadkaasi ay ku dhiibtay marka dad soo baxay codkooda dhiibanaya aad ayay u farabadan yihiin waxa lagu tartamayo sida ay sheegay popular vote-ka musharaxa ku guuleysta waa uu lumin kara madaxtinimada oo electoral college-ka ayaa muhiim ah sida darteed ayaa todobaadan gobol ay musharaxiinta madaxtinimada ay ku laalaabanayaan hadda xakamaynta Harris waxay haysataa 226 electoral college oo gobolada dimuqraadiyiinta ah oo blue ah ay ka haysato Trumpna 219 ayuu haystaa marka musharaxa horgaara 207 ayaa madaxweyne noqonaya sida darteed ayaa goboladan loogu laalaabanaya hadaba aftidii u dambeysay marka maxay muujinaysa aftida hadda laba afti oo kala duwan ayaa waxay muujinaysa qaar Kamala Harris in 4 gobol ay todobaadasi gobol ay hoggaaminayso saddexna uu Trump hoggaaminayo mid kalena waxay muujinaysa Trump inuu 4 hoggaaminayo ay Kamala Harrisna saddex hoggaaminayso hadaba maxay kala yihiin tan ugu horeysa Kamala
هاريس waxay hoggaaminaysaa waliba dibcaha ay ku hoggaaminaysaa 1 point ayay kariyeen laakiin Trump gobolada uu hoggaaminayo 1 point iyo ka badan iyo waliba ku dhawaad 1 point ayuu ku hoggaaminayaa marka ninki Trump ahaa rajadiisu waa ay fiican tahay sida hadda muuqato waxa uu laga yaabaa inuu wadanka madaxweyne ka noqdo Kamala Harris waxay hoggaaminaysaa Wisconsin waxay ku hoggaaminaysaa 0.3 waa wax xitaa half point ka yar ayay ku hoggaaminaysaa Nevada oo kale 0.3 ayay ku hoggaaminaysaa Michigan oo kale 0.3 ayay ku hoggaaminaysaa Pennsylvania kale hadda waxa la leeyahay 49 ayay haystaa oo 47 ayuu Trump haystaa halkaas laba dhibcood ayay ku hoggaaminaysaa laakiin aftida kale waxay muujinaysaa in Trump uu hoggaaminayo Pennsylvania oo 0.3 uu ku hoggaaminayo North Carolina 0.8 uu ku hoggaaminayo Georgia hal iyo bar uu ku hoggaaminayo dhibcood halka Arizona na 1.9 uu ku hoggaaminayo ku dhawaad 2 dhibcood uu ku hoggaaminayo Nevada waxa aftida qaar ay muujinaysaa inay sameeyeen 48 yihiin dhinaca kalena Georgia afti ayaa seenaysa Kamala Harris oo ah inay continue ku hoggaaminayso 47 oo sidoo kale Trump haysto marka aad ayaa la isugu dhaw yahay goboladaasi waana goboladaasi gobolada go'aamin doona madaxtinimada Mareykanka Kamala Harris waxa xogaa rajo fiican seenaya walaa Trump uu san leedanaynin gobo 4 gobol oo 7 gobol ee lagu tartamayo wada hoggaamiyashoodu ama gudoomiyashoodu waa dimuqraadi hadda Wisconsin oo kale waa dimuqraadi Tony Evrest ayaa hoggaaminaya Michigan Gretchen Whitmer ayaa hoggaaminaysa iyaduna sidoo kale waa dimuqraadi Pennsylvania Shapiro ayaa hoggaaminaya waa dimuqraadi Arizona Katie Hobbs ayaa hoggaaminayso sidoo kale waa dimuqraadi waa shan gobol waliba North Carolina walaa hadda gobol Republican ayaa Roy Cooper oo dimuqraadi ayaa gudoomiye ka marka gudoomiyashaasi markasta waa ila ololeen waxa arkay saddexda gudoomiye gobol oo gobolada Midwestiga Pennsylvania Michigan iyo sidoo kale Wisconsin saddexduba waa isla socdaan oo markasta way wada ololeynayaan marka si ay Kamala Harris ay doorashadan ugu guuleysato marka rajo fiican ayaan qabnaa ay leeyeen laakiin waa in arki doona Trump isagana sadahantii su dab yar ma shidaayo marka kauniyada inta badan lagu tartamayo waa Delaware County, Jester County, Oakland County iyo Waukesha County. Kauniyadaas ama degmooyinkaasi waa degmooyinka ugu muhiimsan oo Kamala Harris ay doonayso Republicanka Trump wali ka soo horjeeda in ay taageero ka hesho. Waa tahay hadii aan eego dhinacan hadda shaqaalaha ololaha Kamala Harris waxa la leeyahay sidoo kale buuq weyn ayaa ka dhex taagan kadib markii la arkay inuu Trump kor u soo kacayo waxa la arkay xitaa Biden iyo sidoo kale Obama oo ka qayb galayay Kennedy qof kamid familkooda oo geeriyooday in labadooda oo murmay ayaa xitaa qaar kamid kaamirooyinka ay soo qabanayeen mararka maalinta weeyto marka arintaasi ayaa waxay tahay sidoo kale maxay tahay sababta cabsida ama qalqalka xisbiga dimuqraadiga ku abuureysa Elon Musk oo ninka ugu taajirsan adduunka oo ku dhawaad 200 konton bilyan haysta ayaa sabtidii waxa uu Pennsylvania uga dhawaaqay in codbixiyasha diiwaan gashay oo inay codayaan isku diiwaan geliyay ku nool gobolada 7 ee codadkoodu isbedbedo Arizona, Georgia, Michigan, North Carolina, Nevada, Pennsylvania, Wisconsin in maalin kasta hadii ay saxiixaan petition ama codsi oo ku jira website ka leeyahay American Superback in ilaa iyo doorashada laga gaarayo oo bixin doona maalin kasta 1 million marka petition kaasi ama codsigaasi muxuu yahay waxa uu yahay first amendment iyo second amendment first amendment waxa ay tahay free speech qofku inuu xor u yahay in hadalkiisa wixii uu rabo uu sheegi karo twitterka markii ninkan uu la wareegay ku dhawaad 2 sano ka hor inta badan waa la censor waa hadalada xun iyo waxas waa la bixin laakiin isagu wuxuu yahay qof kasta xor u yahay meeshaan wixii uu rabo ha ku sheego hadda waa aaladda kaliya social media ha oo inta badan aan la faafreebin macnaheedu waxyaabaha la soo gelinayo xitaa waxa uu sanadkan bartamihiisa ku dhawaaqay waxa uu qayb waxaan furayaa filimaanta aan shaxumada xitaa la soo geliyo ayuu yiri marka waxa uu leeyahay qofku xaq ayuu leeyahay free speech ka takalana waxa uu yahay second amendment ga qofkiin uu xaq u leeyahay inuu hub haysto marka labadaasi petition qofkii saxiixa ayuu yiri 1 million oo dollar ayaan maalin kasta siinaya laakiin waa dadka ku nool goboladaasi 7 marka arintaas waxa la leeyahay xad gudub miyey ku tahay sharciyada doorashooyinka gobolka Georgia xitaa dadku maalintay codkooda dhiibanayaan waa xilli kuleyl ay laga yaabaa in ku soo aadee biyo xitaa ma siin kartid waa xad gudub dhinaca doorashada marka arintan ma Trump ayuu ku caawinayaa ninkan taageerayaashaasi si ay isku diiwaan geliyaan maadaama isagu Trump uu taageersan yahay arintaasina xitaa gudoomiyaha gobolka Pennsylvania wax weli baaritaan ayaa ku sameeynaa sabtidii qofkii u horeeyay ayuu 1 milyan siiyay ahadii uu siiyay isniin ilaa hadda 3 milyan ayuu bixiyay marka waxa uu ilaa iyo doorashada marka laga gaaro marka waxa uu bixinayaa lacag ku dhawaad 24 marka lagu daro
سدح لباتن يتدوبن مليون أو دولار يودون يأنو بحية إلا يدور شذا اللي جاري مركا أرنت هالسنة هاد قبرة ذا لنا عدور شوين كوحي ليهن ملالوش لبحنا يا دور شوين كفرجلن لجو سمينا يا مركا بالغاب كي لو يجيه لا أو لو بار الها يا أرنت هالسي هاد بار تانا يكو سمينا يا مركا نك إيلون ماسك هاي نسدا سي أيو لي هاي وحول لي هاي قف كي بتيش كاسي صحيح هو فرست أمينمنت يسكن أمينمنت جا إلا يدور شذا اللي جاري مالك استوقف راندوما أو لصو عن معناها لجسوا لحول dad kaasi ayaa laga soo dhax qabtay macnaha ama computer soo qabtay ama shakhsiyaad soo qabtaane ayaan 1 milyan oo dollar siin doona marka wayna arki doona arintaasina halka ay ku dambeeyso hada Josh Shapiro oo isagu gudoomiyaha gobolka Pennsylvania oo xiraaliyaha guud ee gobolkaasi ahaan jiray waxa weeri arintaasii sharci yaqaanada ayaan Allah tiigsaneyna oo macnaha Allah la kaashaneyna baaritaan ayaa lagu sameyn doona laba toddobaad oo kaliya ayaa harsan farda la isku haya la isku ma faaniyo arki doona waxyaabaha kale ee labadaas toddobaad soo baxa iyo waliba labadan musharax qofka ku guuleysta waa Trump iyo Kamala Harris doorashooyinka aad iyo aad u mahadsantahay asxaabta tan marka la kulmi doono wa saaxiibkan cilmi waaro idin la sadaayo nabadgelyo.